jiirka socdaalka madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo oo uga ambabaxay waddanka shiinaha ayaa ah in uu ka qayb galo shir lagaga hadlayo arrimaha ganacsiga qaaradda afrika iyo china, kaasi oo lagu wado inuu dhowaan ka qabsoomo magaalada beijing ee waddanka shiinaha. Shirka oo saddexdii sannaba mar la qabto waxaa lagaga hadli doonaa ganacsiga afrika iyo shiinaha, waxaana halkaasi tegi doona ganacsatada qaaradda afrika oo ay soomaaliya qayb ka tahay. Wafdiga hogaaminaya madaxweynaha soomaaliya ee u amabaxay waddankaasi waxaa ku weylinaya xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo ganacsatada soomaaliyeed. wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda soomaaliya xildhibaan maxamed cabdi xayir maaraye ayaa ka warbixiyey safarka waddanka china uu ku aaday madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminayo. sida la og yahay maanta waxaa dalka ka amabaxaya madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo oo hogaaminaya wafdi dowladda iyo ganacsato ay ku jiraan oo tegi doona dalka jhinaha si uga qayb galo shirka waddamada afrika iyo jhina ay ku leeyihiin magaalada beijing ee dalka jhinaha. madaxweynuhu wuxuu ka qayb galayaa shirkaas afrika iyo jhina oo saddexdii sanaba mar la qabto oo looga hadlo iskaashiga iyo maalgashiga jhinuhu ku samaynayo waddamada afrika iyo sidii laysu kaashan lahaa afrika iyo jhina. soomaaliya iyo jhina sida la ogyahay waxay leeyihiin xidhiir taariikhiya oo soo jireena iyo iskaashi dhaqaale iyo siyaasad iyo ayay wada leeyihiin. dabcan madaxweynuhu muddada uu joogo dalka jhina wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha dalkaas shibin ayuu la kulmi doonaa oo ay ka wada hadli doonaan iskaashiga iyo wax wada qabsiga soomaaliya iyo jhina iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirkii wanaagsanaa iyo wax wada qabsi ee ka dhexayn jiray jhina iyo soomaaliya. madaxweynuhu wuxuu madaxweynaha jhina kala hadli doonaa in jhina soo uu maalgashiga uu ku samaynayo afrika in uu ku daro dowladda soomaaliyeed oo hadda ilaa hadda uu waxba maalgashi ahoo jhina ah aanay ka soconin, sidii maalgashigaa ballaaran ee afrika uu ku samaynayo jhina soomaaliya doorkeeda uga heli lahayd ayuu kala hadli doonaa madaxweynaha soomaaliya. waxaanu rajaynaynaa xagga maalgashiga iyo xagga kale ee iskaashiga ganacsiga in iyadana heshiisa laga gaaro, sababtoo ah jhina waa dal aynu ka soo gadanno ama ganacsatada soomaaliyeed ka soo gataan wax badan, laakiin dhinaca kale aan soomaaliya wax badan aanay u dhoofin. marka madaxweynaha waxay ka hadli doonaan sidii soomaaliyana ay dalka jhina ugu dhoofin lahayd khayraadkeenna uu ka mid yahay kalluunka iyo hilibka xoolaha iyo wax soo saarka beeraha iyo waxyaalaha kale ee soomaaliya hodanka ku tahay. Cabdixasiis Ibraahin Axmed, OK TV Universal, magaalada Muqdisho.